rabshado wata oo looga soo horjeedo dawladda iyo maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka dhacay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan geesta kale xisad dagaal oo u dhaxeysa militariga Soomaali iyo maleeshiyaadka deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka taagan duleedka magaalada Baladweyne warkaas oo isku duuban waxa ay noo faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad banaanbax looga soo horjeedo weerarkii maanta ciidamada dawladda ay ku qaadeen milishiyada uu hoggaaminayo General Abukar Haaji Warsame Xuud ee ku sugan deegaanka Ceelgaal ayaa maanta ka dhacay xaafadaha kala duwan ee magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Baladweyne boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay gudaha magaaladaas kuwaas oo ku dhawaaqay erayo ka dhanaha dawladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle sidoo kalena taageero u muujinayay generaalka iyo milishiyada uu wato dibad baxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan yiri madaxweynaha qaranka arintan dib ha uga joogo yoona dadka isla dhashay isku dirin madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu sheegaa gobolka Hiiraan dadka u dhashay ee ka soo jeeda hadoosan ka yeelin warkay rabaan iyo waxay rabaan wallaahi billaahi tiisiyaad barro kala ka dhacay dawladdii maxamed siyaad barre intaan laga dumiyey intaan laga dumin afila soomaaliya lagu soo galaa maxamed cabdullaahi farmaajo annaga qoryo qaadanayna anaga wax barno jaamacad dhamayn hanagu kalifin inaan afila soomaaliya kugu soo galno maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa ku leeyahay ka joog Hiiraan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo kuguma socoto xawaadle xawaadle kursigaada kuguma haysta madaxweyne uu ka joog ha ku qabsanin xawaadle madaxweynahooda waa maqlay inaad tiri ha la soo xiray janaanka wax la soo xiraya male janaanka waa taageersanahay waxaa leeyahay jeneraal Abukar Xaaji Warse Maxuud guulayso halkan ka jiro magaalada Baladweyne isku soo bax weyn oo maantay ku saabsanaa qaabkii oo dhibaato dhacday deegaanka Ceelgaal ciidamada dowladda ay ku weerareen dad shacab ah oo hogaaminaya jeneraal Xuud ninkaas ayuu u istaagay xaquuqda shacabka dadka reer Hiiraan oo maqan si ay si xaq ah ay ku helaan waad ogtihiin dowladda goboleedka Hirshabeelle afar sano oo hadda ka hor ah in lagu dhisay si ka baxsan sharciga dowlad goboleedyada loo maro taasoo aheeday in si qabada lagu dhisay afar sano kadib waxaan sugaynay Hirshabeelle dadka shacabka ay wada leeyihiin oo ay dadku u dhan yihiin in la dhisto shacabka iyo bulshada kala duwan ee gobolka Hiiraan ay u wada dhan yihiin laakiin waxa dhacday in ay dowladda Soomaaliya madaxtooyada Soomaaliya rag laga soo abaabulay inuu maxuu ahaa dad oo ayagu soo watay oo jawhar u keen waxaan maanta isku soo baxnay banaanbax aad u weyn bulshada qaybaheeda kala duwan dhalinyarada haweenka odayaasha dhammaantood isku soo baxnay banaanbax lagu taageerayo jeneraal Abukar Xaaji Warse Maxuud jabhada dibuxurinta gobolka Hiiraan waxa wax laga xumaada ah in ummadda Soomaaliyeed degan magaaladan balad oo gobolka Hiiraan qasatan ma diidana dawladnimada waa dad dawladnimada jecel tabageed maalinta oo 4 sano hadda la soo dhaafay oo Hirshabeelle soo dooratay marka uu dilay nin qaali ah oo ku dilay gobolkan ayuu hadana waxa la soo doortay asagii wuxuu rabaa nin kale oo qaali ah inuu ku dilo marka uu nin qaali ah uu dilo oo rabaa inuu xilka ka tago mana dooni doonay tabageed mana dooni doona Cali Guudlaabe waxaana taageersanahay xaq u dirirka reer Hiiraan dhinaca kale xildhibaan xasan cali cabdi oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in haddii aan la soo faragelin xaaladda haatan ka taagan baladweyne ay faraha ka bixi doonto mudaharaadka ka socdo adag oo hadda ganacsiga inay shaqeyn waayay jibidkii oo dhan ay horay dhibaato badan ka socoto luuq kasto oo magaalada ka mid ah waa xaran yahay marka isku socodkiina khatar oo ku jira marka dhibaatadaasaa ka jirta magaalada Baladweyne wallaahi waxaan diidan yahay hadda ciidamadan iyo dhexaadsada dalka ciidanka booliska Soomaaliyeed waa inay sharci ku shaqeeyaan ummadda shacabka la saaxiibaan wixii hadda dhibaato mudane dadka ka qab wallaahi waxa dhici karo arrintan inay faraha ka baxdo dawladdu haddayna action ka bixin to arrintan inay faraha ka baxdo maleeshiyadan oo ku weesan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maalmo ka hor la wareegay bar control oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee Uwais Khaliif inkastoo markii dambe wadahadal dhex maray maleeshiyada saraakiisha ciidamada AMISOM iyo odayaasha dhaqanka lagu guuleystay inay dib uga baxaan magaalada wadahadalna lagu dhameeyo arintan xaaladda goobii lagu dagaalamay saakay ayaa haatan degan inkastoo mar walba ay u dagaal dhex mari karo labada dhinac maadaama ay sor fadhiyaan labada ciidan todobaadkii hore ayaa waxa uu qorshe u ahaa in baladweyne uu gaaro madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa si diiday in magaaladaasi uu tago maleeshiyadan kuwaas oo ku anjabay inuusan baladweyne imaan karin madaxweynaha maamulkaas jeneraal Xuud ayaa hore isugu soo taagay inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Hirshabeelle
in kasta oo san tartamin isaga oo madaxweyne Guudlaawe ku eedeeyay in doorashada uu afduubtay. Mahadsan cal cilmi. Qaar ka mid ah dhalinyaradii lagu laayay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta aas wada jir lagu sameeyay isla magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa inoo horamaya. Wali waxaa baaqi ah murugada iyo tiraanyada uu reebay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo dadka ku dhintay badankood ay ahaayeen halduurkii wax bartay diyaarna u ahaa inay samato bixiyaan dadka iyo dalkoodaba. Qaraxa ayaa xalay fiidkii ka dhacay maqaaxi si weyn loogu qaxweeyey kuna taala meel aan sidaas uga fogeyn bar kontrol oo ay ciidamada nabadsugada ee hay'adda NISA ku leeyihiin kilometir 4. Qaraxa ayaa yimid kadib markii gudaha maqaayadda Jalato Fino uu u galay ruux la sheegay inuu ahaa oday da'ah oo isku soo xiray waxyaabaha qaraxa. Dadka ku dhintay weerarka waxaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 15 ruux, halka dhaawacana uu ka badan yahay 20, balse dowladda ayaa tirada dhimashada waxay ku sheegtay inaysan dhaafsiisaneen 7 ruux oo qura. Maamadan oo ganacsi ku leh meel ku dhagan maqaayadda uu weerarka ka dhacay ayaa kulmiye uga warantay waxay indhahooda ku aragtay. In lagama hadli karo kulay hooyaan ahay wiilash yar yaraa quruxda badna. markii waxa la dhameeyay banaanka soo baxnay kulay meesha wax qurux badan kama dhicin walow ay san soo gelin jalaatada gudaheeda ma soo gelin jalaatada banaankeeda bir ku xiran birtaasi dhinac laamiga xigtu soo istaaga qofkii isqarxiyay marka wiilasha inta badan dhintay wixii u dhawaayeen meeshaasi qarxa ee ninku soo istaaga qofkii isqarxiyay inay naag wuxuu ahaa ma garanayo. Dadka ku dhintay qaraxa ayaa u badan dhalinyaro wax baratay, kuwaas oo qaarkood magaalada Muqdisho ku sugnaa saacada kooban. Cabdirsaaq Cabdulqaadir Cilmi oo ka mid ahaa dhalinyaradaas ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho uu soo gaaray shalay gelinkii hore, isagoona bartiisa Facebook soo dhigay sawir uu ku muujinayo in uu dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo. Siraad Cabdulla Cawaale waa hooyada Cabdulaahi Cali Idris oo ka mid ahaa dhalinyaradii xalay ku baxay musiibadii Muqdisho, waxayna inoo sheegtay in wiilkeeda uusan ka tirsaneyn dowlad ama xitaa uusan u shaqeynayn hay-ad, balse uu ahaa arday waxbarto, haatan u socday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si halkaasi uga sii wato waxbarashada heerka labaad. waxbarasho jaamacadeed uu ka dhameeyay magaalada Muqdisho, shahaado sanadkii Nairobi uu aaday rabay oo aaday waaba isqoray lacagtii la shubay in kale ma kala qaano marka waa chlorofiriska la soo kulmay hadda sanadka bisha koowaad la bilaabi rabo macaan may xaas ma lahayn hooyo macaan guli naag ma guurs may saaxiibadiisa yahayn kulligood iyo kuwa hadda wada ooyahaysa oo wacayay kuwa la dhintay oo haddaal aana maydka wuxuu yaalla istaal madiina si kale saaxiibadiisa oo rabo in istaal ka xoog lagooda aaso kamid ah hadda la keenay maydkooda la sugaayay marka insha allah oo imaan ilaahay samir jabin aan laga siiyin. Marka adiga gormay kugu dambeysay aragtidiisa? Allah aragtidiisa sabar yantii qaraxa dhacay ex control bishii ka dambeeyay oo Soomaaliya ka tagay Nairobi isaga adiga 8 bilood meelahaas oo soo maqnaa mana ii imaan si uu yimid maalin kastana oo ku imaana hadda hooy ku imaana caawa kula hooyana lacagta hal way soo diray meeshiis hooyana ku imaana habeen kasta waa la soo hadli jiray maalin kasta wallaahi hooy xataa dadka uu ka dhashay inuusan la nooleen wuxuu la noolay saaxiibadiis aad iyo aad u qaaliya oo laga yaaba haddaan mid ka mid a marsato maanta unan suba waa kelmadood kaaga jawaabi karin marka nin bashaasho wuxuu iska ahaa dadkoo dhan dadkoo dhan ay walaal iyo ehel ay u yihiin marka marir macaane xataa ninka jaamacadda ka bixinaya hadda arbiis maahan walaalkiisa u dhashay maahan waa saaxiibkiis maxaahete saaxiibnimo ay ku saaxiibeen. Dadka adeegsada baraha bulshada ee ku xiriirtay social media ayaa tan ilaa iyo xalay si weyn u hadalhayay dhalinyaradii lahaa mustaqbalka ifaya, waxaana waxyaabaha sida weyn dadka qaar ay u faaqidayeen ka mid ah wax yar kadib markii uu qaraxa dhacay post ee barteeda Facebook soo dhigtay xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, iyadoona soo qortay erayo ka mid ah hees jaceyl uu ku luuqayo fanaanka da'da yar ee Guuleed Simba.
balse boqolaal ruux ayaa arintaas uga falceliyay si cara leh iyagoona wasiirka u tilmaamaya musiibada ka dhacday magaalada iyo sida aysan ula soconin. Waxaana jirtay in saacado kadib ama hal saac kadib ay soo qortay qoraal kale ugu tacsiyeynayso dadkii ku dhintay ee qaraxii Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale Caliyare Cali oo dhowaantan loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa isna waqtigaas soo dhigay muuqaal lagu ammaanayo madaxweyne Farmaajo. Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa marxalad aad u cakiran iyadoona saacado ka hor qarax miino uu ka dhacay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir kaasoo ujeedkiisa ahaa maareeyaha degmada Muqdisho Axmed Washington balse uu ka badbaaday. Xaaladahan oo dhan waxay ku soo beegmayaan xilli ay cirka isku sii shareereyso xiisadda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Cabdisalaam Guuleed oo ah taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsigada NISA ayaa habacsanaanta amniga ka jirta waxa uu ku tilmaamay in ay tahay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdiiba ay ku mashquuleen mucaaradka. Ma arka weli Cumar Sinisho aniga ku fadwoonaya hal la dilo shabaab oo meesha lagu arka hal la dilo weli maa, laakiin inay heerkaas gaarto waa runtii waa wax cajiib ah oo masiibaha oo daasley waa dhibaato weyn oo wadanka kusoo koobnay. Cumar Sinishna waa nin madaxweynuhu magacaabay, haddii shacabku soo magacaabi lahaayeen wuxuu ahaalaa nin layidhaho shacabku la xisaabtama ninkaa, laakiin nin madaxweyne magacaabay kuma hadlo wax ka baxsan madaxweynaha xayndaabka iyo siyaasadiisa kama hadlo. Marka sababtaas darteeda waa keentaa in maarata cabsida loo arko dowladdii ficil ka yimid hadalka ninkaas iskama hadle. Dhinaca kale haddaad fiiriso dowladdu waxay haysatay awood iyo juhdi iyo energy ah waxay gelisay mucaaradka iyo sidii kusoo noqonay. Waxaad arkaysa nin masaajidka hadlaya daraad mise shalay oo leh intaan ka ahayn maaragtay madaxweynaha iyo hebel waan habaareynaa. Marka masaajidyo dowladda laga soo dadkiisa mucaaradka laga soo habaarayo oo aan lahayn waa shabaab wax ka qabta oo aan dadkii lagu dhiirin gelinayna sida amniga waddanka wax looga qaba lahay, waxaan u arkaa inay dowladdu maray habaabinayso qaabkii amniga lagu sugi lahaa. Waxaan u arkaa dowladdu inay energigeedii jukudigeedii ku bixinayso wax ka bedelan waxay ahaydeen lagu bixi, taasuna waxay keenaysaa bayrax iyo dhibaato weyn oo ummadan ku timaado. Dhallinyaradii xalay uu qaraxa ku galaaftay magaalada Muqdisho ayaa goor dhow aas wadajira waxaa loogu sameeyey isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka xoogga, waxaana aaskooda ka soo qayb galay boqolaal ruux oo ka damqaday geerida naxdinta leh ee ku timid. Aad buu mahadsan yahay wariyaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali oo warbixintaas inoo diyaariyey. Markana magaalada Gaalkacyo, kooxo hubaysan ayaa goor dhow magaalada Gaalkacyo waxay ku dishay nabadoon caanoo ku sugnaa waqooyiga magaaladaasi. Liban Cajiib oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa wariyaheena Yunis Durano studiyaha Muqdisho ku sugan wax ka weydiiyey arrimahaas. Waa mahadsan tahay. Goor dhow ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay nabadoon Nadiir Sheekh Maxamed oo ka mid ah nabadoonada deegaanada dowlad goboleedka Puntland xilli uu marayay xeradii hore ee saraawiista ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Midow. Kooxihii falki dilka geystay ayaa la sheegayaa in goobta ay ka carareen kuwaasoo ilaa haddaan la aqoon halkay u baxsadeen, balse dad goorjoogayaala oo la hadlay raadiya kulmiyo goor dhow waxay xaqiijiyeen in dilka nabadoonka uu salku ku hayo falal ku salaysan aanooyin qabiil oo horey u dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Midow. Dil kadib goobta waxaa soo gaaray ciidamada booliska magaalada Gaalkacyo ee Puntland kuwaasoo bilaabay howlgal ay ku baadi goobayaan kooxihii ka dambeeyey. Inkastoo warar hor dhaca ay sheegayaan inaysan ku guuleysan inay gacanta ay kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilka goor dhow waqooyiga magaalada Gaalkacyo loogu geystay Allaha naxariista nabadoon Nadiir Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa nabadoonada ugu caansan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Markana wararka Gedo. Bannaanbax looga soo horjeedo go'aankii ka soo baxay shirkii midowga musharaxiinta ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Yunis Duran Cali ayaa faahfaahinaya warkan. Degmooyin iyo deegaano dhaca gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo qaadacay guddiyada doorashada qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada. Bannaanbaxyadan waxaa horkacaya maamulka gobolka Gedo ee dowladda taabacsan. Degmooyinka ay bannaanbaxyada ay ka dhaceen ayaa kala ah Balad Xaawo, Baar Dheer iyo deegaano kale, kuwaasoo looga soo horjeedo warmurtiyeedka musharaxiinta madaxweynaha, gaar ahaan qodobka afaraad oo si toos ah ugu wajahan gobolka Gedo, kaasoo ahaa in dowladda Soomaaliya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa haramcad ay kasoo celisa Gedo, gobolkaasna loo madax banneeyay ciidanka Jubbaland iyo maamulka madaxweyne Axmed Madobe, si halkaas doorashada uga dhacaysay ahaato mid daahfuran. Qaar ka mid ah dadkii bannaanbaxyadan ka qayb galay ayaa sidan warbaahinta u sheegay. Ayo
gudoomiyaha gobolka gedo cismaan nuux macallimow ayaa musharaxiinta warmurtiyeed ka soo saaray mucaaradka ku tilmaamay kuwa xanuunsan dowladda gudiyada ay dhistay ha ka noqoto ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo ku sugan gobolka gedo ha ka soo baxeen oo dowladda ka soo saartaa iyo maamuladaba waxaa ka maqan waxay rabno haysataa nimanka niman bashay oo hadda ciyaal waxaysan ku hadlinay ku hadlay waxaad ku dareemi kartaan annaga waxaynu haystaan xabar inaan ka imaanaba xabar lagu soo celiyay raadada nimanka gobolka ka tirsanaa marka aan daraa diyaaradda ka degaynay bay arkayeen oo xabar inaga la keenay u haystaan annaga nimanka mucaaradka oo meesha ku jiray oo shirka weyn ku qabsaday waxaa leeyahay nimankii uma ahan waa niman xanuunsan dowladda soomaaliya waxaan ka codsanayaa isbitaal inay u dirta rag ayaga dowladda waxaan ka codsanayaa rag ayaga caafimaad in loo diro oo lasoo baaro hadday waali yihiinna xabsi dhaqan celin in la geeya anaga waxay leeyihiin nimankaas haddii la baaro dhimar waalidin laga helaya inaysan miir qabin dowladda marka waxaan ka codsanaynaan rag ayagaa rag fiyuu ma ahan labada dhinac jubbaland iyo dowladda ayaa hore iskugu qabtay doorashadii 22-kii agoosto kismaayo sanadka 2019 ka dhacday taasoo axmed madoobe loogu doortay inuu hogaamiyo maamulkaas oo xilligaas dowladda khilaaf kala dhexeeyey wixii intaasi ka dambeeyey khilaafku uu xoogeystay ayaa sababay in gacankooynta jubbaland gobolka gedo ay dowladdu la wareegto faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax saaka ka dhacay magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya kaasoo loo adeegsaday miino la dhigay waddada dhinaceeda qaraxa ayaa la sheegay in lala beegsaday gaari uu watay maareeyaha dekedda magaalada muqdisho axmed washington balse uu ka badbaaday siday noo sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka laba ka mid ah ciidankii la socday ee ilaalada u ahaa washington ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxa waxaa burbur soo gaaray gaarigii uu watay qaraxan ayaa kusoo aaday iyadoo xalay uu muqdisho uu ka dhacay qarax ismidaamin ah ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 qof halkay ku dhaawacmeen 20 kale shil gaari oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada dhagaxbuur ee dowlad deegaanka soomaali galbeed farxaan maxamed xuseen ayaa faahfaahinay warkan afar qof ayaa geeriyootay laba kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib shil baabuur oo barqadii maanta ka dhacay inta u dhexaysa tuulooyinka labicalaan iyo geedi aar oo hoos yimaada degmada dhagaxbuur ee dowl deegaanka soomaalida etoobiya dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada dhagaxbuur ee dowl deegaanka soomaalida waxayna wararka qaar ay sheegayaan in dhaawacyada la geeyey mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaaladaasi sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inay isku qoys ahaayeen dadka dhintay ee kuwa dhaawacmay intaba sida ay ku warramayaan dadka deegaanka sababta shilka gaari uu u dhacay ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada iyo gaari nooca raaxada ah oo ku safrayay inta u dhexaysa tuulooyinka labicalaan iyo geedi aar iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in waddadaasi ay tahay mid aad u burbursan islamarkaana darawalada gaadiidka kaxeeya ay ku maraan si xoog ah deegaanada dowl deegaanka soomaalida etoobiya ayaa waxaa inta badan ka dhaca shilalka gaari kuwaasi oo ay khasaare ka soo gaaraan dadka rakaabka ah inta badan shilalka gaari ayaa waxaa sababa burburka waddooyinka iyo darawalada gaadiidka oo aan xirfad wanaagsan u lahayn wadista gawaarida taasina ay keento inay si joogta u dhacaan shilalka gaari oo dhaliya khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac